xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankooda shanaad oo ka tirsan kalfadhigan shanaad waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe guntanka koramka kulanka maanta ee golaha shacabka oo ku furmay 145 xildhibaan waxa ajendaha kulanka uu ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed oo maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ay ka doodeen dhammaan qodobada uu ka kooban yahay waxaan meel ka akhriyay in xeerka shaqaalaha Soomaaliya uu hadda ka hor qaatay number one weliba ay siisay shaamacadda carab xilligii dowladdii hore odayaashiga waaweynaa waa joogaan xoogaal badan yihiin marka waxaan rabaa inaynaan baabi'in taariikhdeenna inaynaan baabi'in xeerarkii iyo dhaxalgalkii iyaguna muhiimka ahaa waa iyadoo waxaa baatay wasaaradaha inta hay-aduu timaado inay tiraada xeer baa loo baahan yahay xeer sameeya marka xeerka ay soo sameeyaan wasaaraddu inta la booddo uu fuliyo xeer waddanka taariikhdii dhaxal u ahaa adduunka waxaa lasu dagaalaya waa historiga marka waxaan rabnaa guddiga inay raajiso xeerkaas oo ay keento kuna soo lifaaqdo kan haddii xitaa wax isbeddel lagu samaynayo ma rabno xeer aan taariikh u galay oo aad iyo aad u qiimo badnaa inuu naga burburo sharcigaanu waa sharciga xuquuq siinaya shaqaalaha weli ma laysweydiiyey sharcigii xuquuqda siinayay xildhibaanada baarlamaanka labadiisa gole oo guddoonka uu ku jiro haddii ay taageeroobaan ama aysan maxaa la yidhaahdaa soo laaban sharcigoodii isaga wax ma laysa weydiiyey guddoomiye waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka xildhibaanada xaq u leeyihiin in sharcigii dilitirka loo yaqaanay maxaa la yidhaahdaa khuseeyey golayaasha khuseeyey in hal dhahaa lasoo celiyo sharcigii shaqaalaha in la helo midda kale waabaad kala saarayaa hay-addii maxaa yeelay shaqaalaha reerka ama guddiga maxaa yeelay guddiga shaqaalaha reerka iyo wasaaraddii sharciga hadda diyaarinaa waa sharciga waa jiri jiray waana jiraa waana sida hor loo sheegay soomaaliya fiisha lama oraan mihi jiray shaqaalaha soomaaliya la qoraya dhal hal meelaa laga qori jiray lakiin hadda waa federaal sharciga naftiisa waa la federaalayn doonaa dowlad goboleedyada ayagaa yeelan doona laakiin marka ugu horreysa in annaga baarlamaahan u ansixina sharciga shaqaalaha aada aan soo dhaweynayaa gudoomiye sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe waxaana uu sheegay in doodii fikradihii maanta xildhibaanada hindis sharciyeedka shaqada soomaaliyeed ay ka dhiibteen dib loogu celiyey guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka si ay ugu soo diraan fikradaha iyo doodii xildhibaanada ee maanta dibna golaha ay ugu soo celiyaan iyagoo soo diyaarinaya akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedkan waxaan ku wareejinaynaa guddigii noo keenay ayaga oo tixgelin doono soo jeedimaha xildhibaanada ay soo jeediyeen wax allaalwo shuruuc oo looga baahan yahay dib u eegis ku samayn doono asigoo tafaatira inay noo keenaan yacni marka dambe la keenahayo si maaragtay baarlamaanka golaha ugu codeeyaan taas waa sidaas taasaan qabaa walaalayaal idinku aad u mahadsan fadhigeena maanta waa xilinaynaa aada ayuu nabaahin xodiyaa ibraahim gudle isxaaq raadiyo telefishinka qaranka xarunta golaha shacabka muqdisho